asalaamu As alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nabadda wadayaal meel kastooo joogtaan waxaad kusoo dhowaataan warka arabsiya nius qodobada aada warka iyaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dembeeyey dagaalka bariga dhexe dowladda maraykankuna waxa ay ka hadashay weerar lagu qaado xarimaha nukliyeerka e iraan shirkadda diyaaradaha imaaraadka oo joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalal ay ka mid yihiin iraan iyo ciraaq sidoo kalen intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonaa maraykanka oo si dadban etoobiya ugu taageeray heshiiska aqoonsiga soomalilan daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doolka roon warkeenna kuwa iyo kuwo kaleoo faahfaasanna waxaad ku daawan doontaan warkeennaofidsan madaxweynaha maraykanka jo baidan ayaa sheegay inuuna taageeraynin in israa'il ay weerar ku qaado xarumaha nukliyeerka ee dalka iraan taas oo jawaabu noqon karta gantaaladii ay iraan salaasadii ku garaacday isra'il madaxweynaha maraykanka ayaa sheegay in israa'iliyiintu ay xaq u leeyihiin in ay ka jawaabaan weerarka balse looga baahan yahay in ay si feejigan u sameeyaan hadalka master bredan ayaa ku soo beegmaya kadib markii washington ay ballan qaaday inay la shaqayn doonto isra'el si loo hubiyo in iraan ay wajahdo cawaaqib adag oo ka dhalanaya weerarkaasi dhanka kale madaxweynaha iraan mascuud bateshkiyan ayaa sheegay in teheraan ay ku khasban tahay inay jawaab bixiso waxa uu ka digay in haddii israa'il ay mar kala weerarto iiraan markaas tehraan ay bixin doonto jawaabtii hore ka daran shirkadaha diyaaradaha imaaraadka oo joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen dalalka iiraan iyo ciraaq oo ay ka mid yihiin shirkadaha Shirkada diyaaradaha e e imaratis shirkadda diyaaradaha e imaratis ee fadhigeedu yahay magaalada dubay ayaa sheegtay in ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay ciraaq iiraan iyo urdun muddo saddex maalmood ah sababa la xidhiidha xaaladda ka taagan gobolka dadka u safraya ciraaq iiraan iyo urdun lagama aqbali doono inay u safraan meesha ay ah, ka yimaadeen oo ah dalalka aan kor ku xusnay ilaa amar dambe ayaa lagu yidhiy bayaan ka soo baxay shirkadda toddobaadkii hore imaaratis waxa ay joojisay dulimaadyadii u dhexeeyey dubay iyo bayruud ilaa sideedda bishan oktoobar dowladda maraykanka ayaa faragelin ku samaysay xiisadda siyaasadeed ee itoobiya ee soomaaliya itoobiya iyo soomaaliya oo khilaafkoodu ka dhashay heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee soomalilan ay la gashay itoobiya horaantii sannadkani ayaa maraykanka oo farageliyey wuxuu hab diblomaasiyadeed ula saftay dowladda itoobiya maraykanka oo la socda qorshaha dowladda soomaaliya ay ku doonaysay inay dhulkeeda kaga saarto ciidammada itoobiya ayaa si cad uga hor yimid doonista soomaaliya waxaanu sheegay in ciidammada itoobiya ee ku sugan soomaaliya ay muhiim u yihiin howlgallada lagula dagaalamaya kooxda al-shabaab taliyaha taliska ciidanka maraykanka ee afrika ee loo yaqaano ari africom general michel lang oo arrintani ka hadlay ayaa muhiimadda ciidamada itoobiya u leeyihiin soomaaliya waxa uu tusaale ugu soo qaatay shaqada ay ka hayaan dhulka maamulka koonfur galbeed ee dalka soomaaliya isagoona sheegay in joogitaankood uu furo u ahaa howlihii xasilinta taas oo loo fahmi kara in maraykanku uu si cad uga soo horjeedo in ciidamada itoobiya ay ka baxaan soomaaliya dowlada soomaaliya oo ka cadhootay heshiiska aqoonsiga iyo badda ee dhex maray somalilan iyo itoobiya ayaa si ay itoobiya ugu cadaadisain heshiiska ay ka noqoto waxaay gu-aamisay in ciidamada itoobiya ee dhulkeeda nabad ilaalinta u jooga ay ka baxaan laakiin sida muuqata dowladda maraykanka oo taageero dhaqaale oo dhanka ciidankaasiisa maamulka muqdisho ayaa diidan in ciidamada itoobiya halkaasi ay ka baxaan tallaabada dowladda mareykanka ayaa dadka siyaasadda gobolka la socdaa ku macneeyeen mid tusaale u ah inwashinton hea itoobiaqoonsanaa somalilan balse aanay diblomaasiyad ahaan awgeedu cadaynebooliiska dalalka swiden iyo denmark ayaa ha inabaaaoxo laga maqlayay meelo u dhow safaaradaha isra'il ay ku leedahay stokholm iyo cobenhagen dalka danmarik laba qarxiyo ayaa xalay ayaa habeenimadii xalay toola ah laga soo sheegayey meelo u dhow safaaradda israil ee cobenhagen sida uu subaxnimadii hore saaka saxaafada u sheegay afhayeenka ciidamada booliiska danmarik joba jocob hanson dalka swiden booliiska ayaa xaqiijiyeen safaaradda israil ee stokholm lala beegsaday toogasho habeenkii salaasadii ka hor lixdii maqribnimo ee saacadda dalkaasi swidhen lama soo sheegeen cid wax ku noqotay labada dhacdo weli ma sheegi karno haddii uu jiro xidhiidh ka dhexeeya qaraxyada iyo safaaradda isra'el hansan ayaa sidaasi ku yidhi dhacdadii ka dhacday cobenhagen subaxnimadii hore aagga safaaradda ee cobenhagen ayaa la xidhay waxaana goobta ka shaqaynaya saraakiil booliisa sida uu soo sheegay wariye ka tirsan warbaahinta a f b hayaadda sirdoonka ee denmark ee magaceega loo soo gaabiya bet ayaa sheegtay inay si dhow la socdaan xaalada ayna ka caawinayaan booliiska baaditaankooda waxaan sidoo kale wada hadal kula jirnaa safaaradda israa'el oo ku saabsan amniga waxaana si joogtaa u qiimeynaynaa baaxadda tallaabooyinka amniga ee hore loo fuliyey ee la xidhiidha dhowr goobood oo yuhuudda ah ayay warbaahinta u sheegeen hay-adda sirdoonka ee dalka denmarik danjiraha israa'iil ee danmarik ayaa barta eegas ku qoray inuu aada uga naxay falkan xun ee ka dhacay meelu dhow safaaradda بوليس كوبن هيجن ايا جوردن بشاعي اين اي حلان صدح قف ولا لحل رينيو لبدا قرح اي عاسمة الدن مارك لبنين ايا ترين لغا سوقبتاي حرون تردحي اي ترين ندا كوبن هيجن waxaa intaa dheer in subaxnimadii <laughs> hore aan nin ka soo qabannay meel kale oo ka tirsan kobenhegen ayuu booliisku gu sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa egas dhinaca kale booliiska swidhen iyo bayaan uu soo saaray ku sheegay in xogta ay muujinayso in dhismaha safaaradda israa'il ay rasaas ka dhacday waxaan samaynay baaritaanno muujinaya toogasho ka dhacday safaaradda israa'il balse ma doonayno inaan si dhaba u shaacinno waxaa lagu ogaaday baaritaanka maadaama weli ay socdaan waxaa sidaasi e f b u sheegay rebek lumbeg <laughs> oowarbaahinta <laughs> u qaabilsan booliiska stockholm lamberg ayaa intaasi ku daray in ayna jireen cid wax ku noqotay waxaana la furay baaritaano ku saabsan faldembiyeedka culus ee hubka halisgelinta dadka kale iyo hanjabaado sharci-daraax booliisku ma ayna xidhin cidna laakiin laamberg ayaa sheegtay in aagga ay si aad ah isha ugu hayeen kamarooyinka isla markaana booliisku ay si firfircoon u ururinayeen oo ay u falanqaynayeen agabyo toogashada ayaa ku soo beegantay iyadoo xiisadda ka taagan bariga dhexe ay cirkays kusii shareerayso kadib markii iraan ay xalay gantaallo badan ku garaacday israiil halka israiilna وعد كمرت إن إيران أي مريضون تو عواقب كا وير كاسي تاني يمركي وقر حي دقال إسرائيلي يحماس بشي أكتوبر لبكون يصدح يلباتن أو دعضو سيدا موقت تلقو برت المامي سنة يدنها إسرائيلي سويدن ايالسوريي bishii februwari booliiska ayaa bam gacmeed ka helay barxadda dhismaha safaaradda isra'il kaasi oo uu safiirku sheegay inuu ahaa iskuday weerar bartamihii bishii mey rasaas ayaa laga maqlayay bannaanka safaaradda isra'il taas oo keentay in dalka uu sare u qaado tallaabooyinka ammaan ee danaha isra'el iyo hay-adaha bulshada yuhuudda hay-aadda sirdoonka dalkan iskandinefiyanka ah ee zoba ayaa sheegtay dabayaaqadii mey in iraan ay shaqaalaysiisay xubno ka tirsan bulhcadda swidhen si ay u geystaan falal xunxun oo ka dhan ah israa'il iyo danaha kale ee swidhen sheegashadaasi oo iraan ay beenisay dalkan waqooyiga yurub ku yaala ayaa sidoo kale sheegay inay kordheen dembiyada nacaybka ah ee ka dhankaa yuhuudda tanymartan iyo markii u dagaalka kasa uu bilowday horaantii juun booliiska ayaa sheegay in ay aaladla tuhuunsan yahay inay tahay walxaha qarxaa ka heleen bannaanka xaikaxafiisyada shirkada teknolojiyada lee elbet sistem oo caan ku ah in ay soo saarto diyaaradaha aan duuliyaa ahayn ayna ku leedahay magaalada labaad ee ugu weyn swiden ee gotemburg daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeya xiitbinteenwarrint warkan wargiiga kulmidoon waxaakaga tagayn aalaamu aum amali